tignika aad u fara badan oo laga qabtay saraakiil fara badan oo laga laayay dhakhaatiir sidoo kale deegaano badan oo laga qabsaday sidoo kale waxaan idiin hayaa dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac oo ilaa iyo afartameeyo kor u dhaafasa dhimashadu dhinaca huwanta boqolaalna dhaawac uu kor u dhaafayo sidoo kale taliye haybad dacwo oo gacantiisa ku aarsaday kadib markii uu 11 ka mid ah nimankii huwanta ahaa uu sii galaabtay haddaba maxaa ka jira geerida yuusuf quuce waa fiimay yuusuf quuce gabadha huwanta hogaamisa aabaheedee haddaba dagaalkii maanta ka dhacay deegaanada buqdharkayngeeyo iyo yiile shalay toolo dagaalku wuxuu ku soo dhammaaday iyada oo nimankii huwanta ahaa dharbaaxo kulu lagu dhuftay kadib markii ciidanka qaranka uu bartaa yimid oo welibana ay ku dhacday iyadoo laga qabtay gaadiid ilaa 8 rag badanna laga soo qafaashay dharbaaxada kulul kadib haddana saaka ayay weerar iyo dagaal adag ka dhacay deegaankaasi meel u dhow markaa buqdharkayngeeyo iyo yiile inta u dhaxaysa dagaalkaasi oo xoogay socday daba dheeraaday iyaga oo nimanka huwantiina gurmad meel kasta iskaga yimid waxa aada uga dagaalamay weliba ciidanka cabdimadooba ninka la yidhaahdo nimanka snaiberska ah dagaalkaasi haddaba waxaa kasoo gaaray dhaawac iyo dhimasho aada u badan kadib markii dadka deegaanka ka dagaalamay weliba beesha habar jeclo iyo ciidanka qaranka oo markaasi bartaa yimid weliba hogaaminayay ilaahay ha naxariistay taliyihii ku geeriyooday haybe ismaaciil xaaji cali oo loo yaqaanay hayba dacwo haddaba inta aynaan geerida hayba dacwo iyo sida ay u dhacday oo warar qaldan laysla dhex marayo ayaan idiin hayaaye haddaba bal inta aynaan taa gelin horta nimanka waxa soo gaaray aan kuu sheego okay dhanka ciidanka qaranka marka hayba dacwo laga tago iyo dhowr qof oo kale 9 qof baa ka dhaawacmay dhankooga 48 baa dhimashada la xaqiijiyey sidoo kale ilaa iyo 108 dhaawaca oo iyada oo aad ka dareemaysa durba sida ay u qaylinayaan inay dhiiga gaha la shubo ilaa iyo laascaanood baa la kala laayay dhiigii okay inta la xaqiijiyey 5 tignika ayaa laga hayaa nimankaasi oo laga qabtay halkaarana waa laga gubay maxaabiistu waa trabel dhanka ciidanka qaranka marka taliyaha iyo intaas laga tago wax dhiboo sidaas u weyni kuma dhicin nimankan iga dambeeyaad aragtaan ninka la yidhaahdo maxamed ismaaciil suguleyey oo iyo unug dhan oo hogaaminayay waa la waayey waa lagu shiishbartay sida oo kale digtoorkoogii la odhan jiray doctor maxamed oo ahaa digtoorkii nimankaasi inta badan daba socon jiray oo nin dhalinyaro ahaa oo caafimaadka soo bartay oo had iyo jeer daba socon jiray daaweyn jiray isna cagtu furay oo waa ku daayay niman fara badan oo dhalinyaradii weliba u badnayd gorgor ku jiri jirtay ama ciidanka gorgor ee weliba maraykanku tababaray ayaa iyagana lagu shiish bartay nimankaasi oo dhan dhammaantood way ku daayeen ilaahay labada dhinacba ciddii hau naxariisto haddaba arinta waxaan doonayaa inaan ka warramo ninka la yidhaahdo haybe ismaaciil xaaji cali dacwo haybe dacwo ilaahay u naxariistay wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii SNM wuxuu ahaa nin gaashaanla'a waxaan u haystay guutada barjeex dagaalkii aadka u qareeraa 25-kii bisha waa ninkii guutadiisa uu soo badbaadsaday waxaanu dagaalla galay qadhaadh isagoo maxaabiis iyo qolooyin kale sita ayuu u yimid maalmihii ugu dambeeyey isagoo loo haystay in la qabtay okay ninka haddaba taliyaha ilaahay u naxariistay waa nin qaaliya oo reer somalilandba ku qaaliya laakiin taariikhda ayuu gelayaa oo waa ragga u geeriyooday difaaca dalkooga taliyahay badacawo ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye waxa uu ku geeriyooday isagoo difaacaya dalkiisa haddaba cadowga ayaa waxay ku soo dhex dhoonteen qaabka loo dilay wuxuu ahaa
ما أهين سيدن لشيغي إن لديلي أو يساقو داو على قدن يوحاس نيمان كان ما دامو ددك ديغان كا أي دد كان أي اسكو حدل يهين دد السيقان يهين وحلو سمي شرقول أح نيمان باكو سو دحدون تاي عيدان كي ديغان كي حبر جعلو يوغو اسكري وايد ودد اسكو بلادريسا قريال اسكو سيتا دد كيو اسكو يهين ودد اسكو ديغانا انت بدن هروبا كلي قرداسي مركا واحد سو دحكالين عيدان كا ديغان كا كتب بير ساس تغفره مركي اي كود دعضي لهاي ونحرستي حيبي حيبي إساقو او دي إسليان لغو قبان ايو الدفاع كالاي كوب يو توبان نين ايا لتيريي او او كود دكا جاري سبحان الله كيه سيقو مرد انتكي ليجي وحبو سيه كالافتا نين رغيت ما انتحال كي لحلي يرغي واوينا ايه رغوها في لها أدشينا لها رقي رقاها ASNM دي واحد لها موجين جريب وكسو عقد قالبي ما انتنا دل كيسي وولين طي إن وحونا قيستا الهيلا عالان كلو فوريو إن آسقر الله سمايو وحوها مجاهد إلهي نحريسة جنة حسيو وبرورن منو إلهي من جنة دوي ديننا إلهي قيس كيسي قرابي ديسي إنك يقودها القران كبا حي نغسيو وحبيا الله برورا حتى بطاقة قاربا وحيدا هذين كيري دي سوالة شرقولة دبر كان لغا توق تي نمان كهو انتا سنايبر اسبال وحا وحو كمتيران نمان كه اسكو سو اي كي سي اون با نن كاسي توق تي ميد بارو قد ديگي عيدن قران كا حد يتيري كوب گري ندر جو ين كيوغا حد بارو تيو قد ديگي يا وايو وا ان حد يتير وحا قبنا يما عرقتي تارجت كا اما سنايبر سوحيا باسا لو سمين كرا ان حدي اي نمركا تا انتا كغبان تاقال كي والا اسلا دا في ميشا لينا دو بقدر كين جينيو وحال اسلا قلي ييلي ييلي والا قحي ييلي يو ميشا بقدر كين جينيو وحيسكو جران 6 كيلومتر وديگان هبرش علي ديگان دوبان تي نمكا سوي سيق حين ساح دير يكالا بيد بالغ بقيان لغا سيق حو ciidan ka qarankuna toos buu u galiyay hadda wixii ka dambeeya sida aan wararka ku heleyno la isu naxariisan maayo talada iyo baxsho faraha ka baxday digada iyo dambaska la iska dhigaya ninkii shalayto ilaahay dee uu gacanta cadawga galay ninkaasi oo amar diida sameeyay taliyihii saadka saadka oo dhan muhiimad taliyaha saadku ka mid ahaa ninka odayga gacanta cadawga galay waxa uu ku galay isna markii la jabiyay nimankan ee hubadan laga haday bay sii eriyeen marka baabuurka meel ka galay qolada difaaca markaasii iyagana halkaasii ka soo gaaday oo aan la filayno yeele agtiiday la galeen maysan ahayn inay sii eriyeen maadaama dhulku diir yahay okay ninkaasina sidaas uu gacanta ku galay laakiin ragga soo dhari waxa weey dagaalku haduu bilow yahay waxa weeyi laysu naxariisan maayo laysku joojin maayo una ooy meena naga dhinta iyo mid la qabta